calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada calansida media fadlan hadda nagu cusub tahay subscribe saar goobta fardaha wararkii ugu dambeeyay waa galabnimada jimca ah qodobada xasaasiga ah ee noo socda fadlan nala joog xog xasaasiga madaxweyne farmaajo walaalkiisii ninka lagu magacaabo Cali Yare Cali ayaa gabi ahaan baqaadkii magaalada Muqdisho qabsaday isla markaasina ganacsatadii Soomaaliyeed dhunta u galay ganacsatadii jaadka oo soo hadlay waxay sheegeen waxaan ka ganacsan weynay ay Xasan Farmaajo iyo Cali Yare Cali ama Cali Jeeb ku jire ganacsatada jaadka ee magaalada Muqdisho oo shir jiraayd ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa eedeen culus dusha ka saaray Xasan Farmaajo oo la dhashay madaxweyne Farmaajo iyo gudoomiye ku xigeenka gobolka Banaadir Cali Wardheere Cali Yare dadka Soomaalida u yaqaanan Cali Jeeb ku jire ganacsatadan ayaa sheegtay in Xasan Farmaajo oo isticmaalaya shatiga dawladda ama awoodda madaxweyne Farmaajo ay ka ganacsan waayeen iyagoona ku eedeeyay cunaqabateyn iyo xarig sharci darro ah ganacsatada ayaa sheegtay in jaadka Kenya laga soo geliyo xuduudda Mandheera diyaarad uu u kireysan Xasan Farmaajo iyo kulan jiis mareexan ay ka soo qaadaan gedo Muqdishona ay soo dejiyaan ayagoo si sharci darro ah ku keena dalka iyadoo aanan wali laga qaadin wax canshuur dawladeed ah isla markaasina awoodda madaxweyne Farmaajo adeegsanayaan madaxweyne Farmaajo ayaa walaalkiis Xasan Farmaajo waxa uu siiyay ogolaansho in uu dalka keeni karo jaadka hareeriga ahi ee laga keeno Itoobiya taas oo la sheegay in madaxweyne Farmaajo ay reerkiisa ka helaan adduun lacageed oo gaaraysa $3 milyan oo faa'iido ah bil walba ganacsatada ayaa bannaanka soo dhigay fadeexad weyn iyadoona sababta uu madaxweyne Farmaajo u diidan yahay in maamulka gobolka Gedo uu ku celiyo gacanta maamulka Jubbaland ay tahay in walaalkiisa halkaas uu ka dhigaysto ganacsatada jaadka ku keenta doomaha ayuu Xasan Farmaajo u isticmaalay ciidanka booliiska harmacadka ah kuwaasi oo dhowr jeer uu dagaal ku dhex maray deegaanka Jasiira sida dhowr mar aan hore u gudbinay isla markaasina halkaasi dad ay ku dhinteen si kastaba ha ahaatee madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu hore go'aan ugu gaaray tan iyo markii koronaha u dilaacay inuu walaalkiis jaadka u xiro haddii Mandheera laga soo geliyo jaadka Kenya tiga Muqdisho la keeno walaalkiis ay u xiran tahay kan hareeriga Itoobiga laga keenana si nadiif ah oo caadi ah ayuu magaalada Muqdisho ugu soo degaa isla markaasina magaalada Muqdisho sidaasi lagu iibiyaa bil kasta $3 milyan oo faa'iido ah ayuu ka helaa si kastaba ha ahaatee Cali Yare Cali markii gobolka loo magacaabay ayaa asagana waxaa loo xil saaray gebi ahaanba doomaha sharci darrada ahi ee ganacsatada jaadka ku keena inuu halkaasi waardii ka hayo sidaasina uu kula dagaalamo muuqaalka u jeedaan waa ganacsatada Soomaaliyeed oo ka hadlaya arrintan isla markaasina dusha saaray madaxweyne Farmaajo in uu walaalkiisa u ogolaaday ganacsiga idil ee jaadka si kastaba ha ahaatee fadeexad culus ayay ku tahay madaxweyne Farmaajo mar haddii uu kursiga bannaeyo madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ugu horreeya imaa doona qalinku waxa uu ku duugi doonaa in ninkaasi ganacsiga laga joojiyay isla markaasina ummadda Soomaaliyeed ee ka ganacsata jaadka loo sii daayo inay si free ku ganacsadaan dhinaca kale awoodda ciidanka Soomaaliya wax ka ogow dalka Afrika ee ay ka xoog badan tahay Soomaaliya iyo kaalinta ay ku jirto wargeyska ka faallooda awoodaha militariga ee dalalka caalamka Global Firepower ayaa sanadka 2022 soo saaray liis uu ku xusay sida ay wadamada u kala awood badan yihiin si gaar ahna qaaradda Afrika ayuu ka soo xushay 35 wadan sidii badanaaba ay horey u ahaan jirtay Soomaaliya ma aha dalka ugu hooseeya liiskaasi inkastoo aysan ka muuqanin kaalmaha ugu wanaagsan Masar ayaa ah waddanka military ahaan ugu awoodda badan qaaradda Afrika waxaana ku xiga dalalka Algeria iyo Koonfur Afrika dalalka Nigeria, Morocco, Ethiopia, Angola, Libya, Tunisia iyo Sudan ayaa sida ay isugu xigaan u buuxinaya 10 waddan ee ugu militariga fiican qaaradda Afrika inkastoo ay jiraan dalal ay awoodda militariga aad isugu dhow yihiin farqi sidaasi u weyna uusan u dhexeynin sida Sierra Leone, Gabon iyo Afrikada dhexe haddana waddanka ku yaala cirifka ugu dambeeya ee geeska Afrika Soomaaliya ayaa ku jirta kaalinta 34 Soomaaliya ayaa military ahaan dhinac walba ugu awood badan waddanka Liberia oo ku jirta kaalinta ugu dambeeya hase yeeshee waxaa xusid mudan in la sheegay 35 waddan oo keliya halka dalalka Afrika ay ka badan yihiin 10 waddan taasi micnaheeda waa in dalalka aan liiska lagu soo darin aysan military ahaan u dhisnayn halkan waxaa ka cad in Soomaaliya ay Liberia labaduba ay ka awood badan yihiin dalalka kale ee Afrikada ee aan liiska xogtooda lagu soo darin haddaba haddii aan bilaabo kaalmaha ugu horreeya Masar, Algeria, Koonfur Afrika, Nigeria, Morocco, Ethiopia, Angola, Libya, Tunisia, Sudan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Kenya, Zambia, Uganda, Chad, Zimbabwe, Ghana, Niger, Mali, Botswana, Cameroon, Sudan ta Koonfureed, Tanzania, Ivory Coast, Mozambique, Jamhuuriyadda Congo, Madagascar, Mauritania,
Namibia, Burkina Faso, Afrika dhexe, Gabon, Sierra Leone, Somalia, Liberia. Awood military ee Somalia, Somalia waxay kaalinta 136 ugu jirtaa liiska lagu qiimeeyay awoodaha military ee wadamada oo ka kooban 138 dal, sida ku xusan warbixinta uu diyaariyay wargeysyada Global. Tirada shacabka Soomaaliya qiyaas ahaan waxaa lagu sheegay 12,258 qofood. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 2,700,000 oo ruux oo u dhigma 24% oo ka mid ah shacabka guud. 1,603,000 oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka ay daadooda soo gaarto heer ay ciidanka ku biiraan waa 22,598 qof. Tirada ciidamada militariga Soomaaliya ee hadda shaqeeya waa qiyaastii 20,000 oo askari, sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global. Ma jiro ciidan kayd u ah militariga Soomaaliya. Fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah beesha caalamka oo cadaadis xoogan saaraysa madaxweyne farmaajo kadib shirar dhex maray Saciid Dani Axmed Madow iyo midowga musharaxiinta mucaaradka, isla markaasina iminka u soo jeesteen madaxweyne farmaajo inay cadaadis xoogan saaraan. Wakiilada beesha caalamka ee uu hogaamiyo wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Zuma ayaa kulamo kala gaar ahi qadka internetka kula yeeshay musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Kulankii ugu dambeeyey waxay la yeesheen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani, iyagoo laba kulan oo ka dhacay aaladda Zoom kay ay la yeesheen musharaxiinta madaxweynaha ee Muqdisho ku sugan iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo dhammaan kulamadaasi looga hadlay ismariwaaga ka taagan doorashooyinka 2020 iyo sidii xal looga gaari lahaa. Xogta laga helay shirarkaasi ayaa sheegaya in wakiilada beesha caalamka ay dhinacyada kala duwan wax ka weydiiyeen caqabadaha haysta doorasho la isla ogol yahay iyo sida ay u arkaan xalka, waxayna ururiyeen fikradaha ay qabaan dhinacyada kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale kulamo iyo xiriiro la sameeyeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada kale. Wakiilada beesha caalamka ayaa dadaal ugu jira in la qabto shir weyne ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, arrintaas oo ay taageereen musharaxiinta Saciid Dani iyo Axmed Madoobe, laakiin uu diiday madaxweyne Farmaajo oo hadda lagu cadaadinayo inuu shirkaasi qabto ama ay beesha caalamka si gooni ugu qabanaysa xerada xalane, isla markaasina wixii ka soo baxaahi lagu diriqi doono madaxweyne Farmaajo haddii uu diidane loo aqoonsan doono inuu si toos u yahay qaswade, isla markaasina inta kale loo qabto doorasho. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo haddii uu ku sii adkaysto, beesha caalamka waxaa ka go'an in ay ayaga shirweyne u qabtaan inta kale. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska qaramada midoobay ayaa lagu yiri iyagoo sii wada kulamada qadka internetka ahi oo ay la yeelanayaan madaxda Soomaalida ayay saaxiibada caalamka ku booriyeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani in uu sii wado xal u helidda caqabadaha doorashooyinka dalka, iyadoo loo marayo wadahadallo iyo isu tanaasul dhab ahi. Dhinaca kale, muxuu yahay ujeedka kulanka Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Cali Guudlaabe oo ku dhex maray magaalada Muqdisho? Madaxweyne Hiish Shabeelle ayaa kulan la qaatay madaxweynihii hore ee dowladdii ku meelgaadhka ee Sheikh Shariif Sheikh Axmed, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ahi oo la xiriira arrimaha siyaasadda ee dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hiish Shabeelle Cali Guudlaabe Xuseen ayaa hoygiisa ku booqday Shariif Sheikh Axmed, waxaana labada mas-uul ay si gaar ah uga wada hadleen xaaladda maamulka Hiish Shabeelle iyo arrimaha doorashooyinka dalka ee dhowaan dalka ka dhici doono. Madaxweynaha maamul goboleedka Hiish Shabeelle Cali Guudlaabe Xuseen ayaa dhowaanahan waxa uu kulamo gaar-gaar ahi la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo madaxda mucaaradka ahi. Si kastaba ha ahaatee, Cali Guudlaabe oo ah nin fashilmay ayaa ilaa iminka 7 cisho in ku dhow uusan weli caleema saar helin, asigoona gebi ahaanba loo diiday inuu ka dego gobolka Hiiraan maadaama reer Hiiraan ay yiraahdeen ninkani xog ayo fila Soomaaliya ku keentay nama soo maro. Dhinaca kale, xog xasaasi oo fadeexad ku ah Hiish Shabeelle Al-Shabaab oo la wareegtay deegaano hoostaga Jowhar waa caasimadda Hiish Shabeelle. Wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxay sheegayaan in dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab ay saacadii lasoo dhaafay la wareegeen deegaano dhowr ah oo hoostaga degmooyinka Jowhar iyo Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Tuulooyinka ay qabsadeen Al-Shabaab waxaa ka mid ahi War Ciise oo Jowhar u jirta in ka yar 20 kiiloomitir, iyo sidoo kale tuulooyinka Qoor Dheere, Gefyo, Jabada, Carbeed iyo Dabagaab oo hoostaga degmada Raagaceelle. Al-Shabaab waxay 10 kiiloomitir u jiraan degmada Raagaceelle, halka Jowharne ay ka qabsadeen tuulo hoostagta oo lagu magacaabo War Ciise, taas oo markii hore ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya.
عاصمة مامول كير شبيل إن كير لباتن كيلومتر أي أورك الشباب أجران حالة عبسل لها كتاغن خيب بدن أو قبل كشبيل دا دحي لمنا أوغا سيدا أي حال كنقون دونان الشباب يا سيدا نوكال لبا مالين كهر لوريك تديغان كم مشالاي أو هوس تغد دقمة قريو لي أي قبل كشبيل دا هوسي كدي مركي أي إساقا صوب بحين عيدة مدى دولة دا يكوا أمي صومو كسوغنا سد حديثون اللي صور دافي مشالاي أو دعدا انتو دحيس مغالوين كهريو لي يبو لمرير أي أه ديغان استراتيجي أه إسلام ركاسين مهم isu socodka labada magaalo iskada in ay weerar tagaan ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyay soo baneynay fariisimo muhiim ah iyadoo markii ay ka baxaan ay dib ula wareegayaan ururka Al-Shabaab taasi ayaa ku cadeynaysa dawladda federaalka Soomaaliya in gabi ahaanba ay ku fashilmatay amniga iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab Alan Sida Media ugu ima warar xaqiiq ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid